كون كان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلماني وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلماني انتا سوا كفتان واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان war kala maanay maanta gabay soconayo mariya guntan baan soo booqday macallin abdullahi maxamed sibcaale abwaanki ayaa idin diyaar maanta war magaadkii baa dugsi isu bedelay war abwaanadii hore qaylin ugu wareeri ma abwaan kala yimid war abwaanka santiisa suudi allah no gadigo ambaroy adigana suudi gay kaaga dhagtay shib naga dhe suugantan la tiraayo dhageys war abwaanka soo dhawow dhaha xiyaare weydi ka gudoomay soo dhawaynte waxaan dhihi lahaa kulmin gabay baryahan jaama oo iguma kaareeyne goortan kufkiis iyo ragii koolin jiray waayay ana waxaan la karaasaday murtida nimanka feeyneen marti hadduu abwaankeed sheelo wakiinal furane anu koo kalaan maranin ba kaygu leeyahay siilaal karkaarada jabsaday diriir karkii dhaafay oo ka inta daaq yarlada kaydkii laga laastay hooy kala bar xooluhu jileen qaarna kici waayay dalfago gol kaliileed hadduu saanku soo kuunyo kadinni yahayaan loo balamay xaalad kululaatay kabtu geyn intuu socod kariyo dhahid halkii kaabi hadaan ruug cadaa soo kormaray lagu kalsoonaanin ee kuruhu reerka u tashada waa ka siyaab kilee allow yaa kaskiisu hadlay kaatsa ugu sheega allow yaa kaskiisu hadlay kaatsa ugu sheega war hadaad maqla jirteen abwaan qaylnay abwaan ooynaya yimid waa hore loo yiri ilma haday edeb lahayn abwaan tadaday u iljabshaani abwaan oo raali ahaw warnaba yaa warkii hore war soo dhaaf waayeel wareeray baa yimid adduunkiina waa wareeray gaalkayana waa wareershay xaaladdina waa wareertay nima yaa waayeelkaas wareerayaan ku keenahay horay waxaa loo yiri hoo in la jaha wareerayo jagal la waayay waajirta in la jaha wareerayo jagal la waayay waajirta haye kala nimanka feeyneen hadii laga kaxayn waayo حسن حاجة لو كبي كرين لغا سكافتومين دانتو وامد كلا تالانا بدسكينين وان وار كان نغا سوغا هاي ورارين تانا دين شاقنا ماذا وين حاف ما ملكي قال كايو قوليه ديغانك دوخي مقالة يوكو حقين كيسي وحيبا حالو بودك كولاتون توقو دال ماذا حلقين واكا حيو بيو يري مركي هاي وار كايقا قادم وايونا ما ملو لديس ديدان وار قدوميا ماذا وين حاف حلق كي قادم روس مرابو جوغا حاف نعد روس مراب ما انت جوغت ما مغلي كرو وار قدوميا hirdi yusuf barra saafad uu la hadlay wuxuu na yiri horta aniga waa lay doortay golaha deegaanka degmada gaalkacyood baan ay doortay xafna waan koray haddana xilki waa ka dhamaado igama qaadi karo tii asaga loo igmaday ayuuna inta iska wareejiyay anaga hay wareeri noola yimid war gudoomiyaha gaalkacyo wuxuu yiri xaafada koor buu cadaadahay wareeri la tagay kadib haddana dhuuso mareeb buu la tagay haddana gaalkacyo la joogaa yaa deynta xaaf intaas oo meel hay wareerin u geeyay haddii aan loo soo celin inuu hay wareerin kale la yimaado xaq uu leeyahay war hadda goor madaxweyne xaaf asoo hay wareerinta goor loo sii marsiinayo raisul gheer uu dowtay warnimay aniga xalay waxaan ogaaday xaaf haddu joogi lahaa booska madaxweyne farmaajo inuu mar hore baarlamaanka Soomaaliya kala diri lahaa wariyada af la gaadan madaxweyne waa dambi xishooda madaxda xaqiinine warma waxaan nagu yeeraysay adar qaranka Soomaaliland hay wareerin kuma dhisna hadda jaha wareer ko u yahay oo muusa ay yaadna ilaan hay wareerinta iyo jaha wareerka aadan kala aqoon war maanta Soomaaliland lixnina la toogtay war ma suuta tag argaysa adeer Soomaaliland ha u gafin suuta ma tagi kare waraada war ma haysaane gal mudug ana war idin kaga haya wasiir dawlihi wasaaradda hawlaha guud axmed abdi kaar iyo qorqor shaarkii wasaaradda hawlaha guud waa iska siibay wuxuuna isu diyaariyay madaxweynaha gal mudug ee maalmaha soo socda la dooranayo war yaraanka ilma garana gal mudug kaso bixi doona qorta garan inuu yahay mal isku raacay war war ma haysiin boorki calaamad saarka madaxweynaha galmudug waa la daabacay ama bootin libaax le kuftin sagaaraale ka dhaxbaahe war wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa xilki xil dhibaanimada ma iska casilay oo madaxweynaha galmudug inuu noqdo ma u diyaar garoobay war xidigba xilibaanka iskama casilin madaxweynaha waa sheeganaya yaa dabaalo duurka loo dira xuseen ayba inta nabad sugu diis ka casilu madaxweynaha
garan noqon way war hadii qorta garan galmudugo ku guuleysto oo amar garan forjadu ku harto soo yeeli doona warnima iyo aniga waxaan idin dhila wasiirada khayre kuwa ugu nasiibnaa waa intaan ogahay mid ka mid ah wuxuu noqday gudoomiyaha baarlamaanka midna wuxuu noqday madaxweynaha koonfur galbeed mid haddo u socda madaxweynaha galmudug mid kale waxa la rabaa madaxweynaha jubaland mid kalena waxa la sugayaa madaxweynaha hirshabeelle war hirshabeelle isoo garan miya loo wada war ma yeey goolax garan ba loo wada hirshabeelle heeska hoqto cid kasta haweysee wala weynay Soomaaliland hal madaxweynay u hantaraabantay war Soomaaliland waxa loo baqaa markii mahdi garan la geeyo war waxan guriyooda ayada madaxweyna saciidan mooshin laga keenay oo budlaan awad garan loo wado war nagaada ayaa hadii khilaaf ki dhamaanaya mar haday wada garan noqoto war war ma hayzaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya abi Ahmed Cali Haayo ya abi ii haayo horta kala sik haaysu keenay war waas dhalaana abi Ahmed nawaan Soomaaliya war kanaga biladii nabada oo ku guuleystay caalamku u gartay Nobel Peace Prize ka looran jiray Donald Trump ma farax iska laalaadshay oo wuxuu yiri anay ugu wacnay sababtoo ah ila tariyay Itoobiya aniga heshiisiyay abi Ahmed nawabigi niilu ba dagaalka wada ay qashqashad mana u qalmo war mareega kuna hadda ma wuxuu bilaabay ku qabsan ku qadimay sidii war bilada abi Ahmed wuxuu ugu diiday mareeganku East Africa dagaal ah inuu galiyo raba raisul wasaaraha Itoobiya Mandesco Donald Trump iska aamuso biladii qaswada yaasha ala siyaay wa kusubsi allo aryaadaha war ma haysiina Kenya war la yaab lahay keenta Soomaaliyan ku biireyna miidheen war ma badeenii bay noo dhaafeen ma taasa yaab la wa ku qasban yihiin araal xaalad durki xaqooda galimayno soo celinaysa ma Soomaaliland bay aqoonsadeen war war ma haysiin madaxweynaha Kenya uu rukiyanta wasiirkiisi beero wacanaantii markaas uu yiri meel lagu dirsanaa faraha laga shay war ma qarro iska bareejay aryaadaha dad walaalaha tiira warka iga dhexgelinay wasiirka waxbarashada Kenya waxa uu dhahay macallimiintan la dilayo Soomaalida ka dambeysay sababtoo ah shabaabki dilaya soo sheegi maayaan ammaankana ka shaqay maayaan ciidanka dawladana soo wargeli maayaan yaa wuxuu hay ahaayeen oo yiri war anagu ma yagaanu shaqeynaa maxaa naga qoseeya war cudurkii dawladda Soomaaliya hayay miyaa tikiniyana ku dhacay iyada mas'uuliyadeeda iyo abniga shacabka ku eedeen jirtee araala shib naga dhahay daqarantahay waa la isku daartahay war mahmaayada ku cayaarin dariska diinta ku yeel baa la yiri arroy diintoora noo yeeli maayaan mana rabno inuu islaam maana nahay war nima yaa hadda koor waa la yiri nin oo daya gurigiisa bisadi ku dhiftay baawnta ku qaadu iska fogey meel uu ku soo lumiyo waa soo laab xafadi markuu yimid ayada joogtay ugu yimid mar labaad uu inta qaadu 10 luuq kala rogmado saddex degme la dhaafay oo arag ku soo lumiyo asagii xafadi soo garan waaye marka siduu wareegay inta geed hoos iska fariisto xaaskii si taleefanka waa halow ay tiri markaas uu yiri bisadi ma joogta ha mar hore ay tibiday ku tiri igu dhib taleefanka inkaara ku dhacday ayada ay lumisay gurga ay soo tustu ku yiri marka Kenya sidii dawladda Soomaaliya miyey shacabku shabaab aan soo tusa bilowd aryaadaha war ma haysiina saxaafadda waa lala yaabay xeerki saxaafadana waa tii la ansixiyay qodobo badan oo saxaafadda lid ku ahna waa ku jiraana la yiri saxaafadduna qabaar moogay ka too weeska hurdaayaana la yiri hadda xilli xunay dhihi doona wariyaha xaq dhowr wariyaha xaq dhowr la yiri war gudoomiye ku xigeenka aqalka sare senator Abshir Bukhari wuxuu akhriyay 20 qodob oo xeerkaas ku jirta oo in la bedelo lagu balansanaa oo la taaban waxba laga soo bedeli wuxuuna yiraahdii sidaas uu ku dhaqan galo saxaafad madax bannaani ma sii jirayso hal saxafiyo ka hadlayana lama arkee bariyaha ku calaacalaan wariyaha xaq dhowr mar haddii xeerkii la ansixiyay saxaafadu waa shub kuwii ansixiyana sanad kadib waa shub maya madaxweyne farmaajo waxaan leenahay madaxweyne waxa sanagu saxiixinay naga ilaali war aniga madaxweynaha waxaan dhila sanad kadib saxaafadu waa rabo doontahay ee hadda aanu saxiixin indha iyo qofkii aragtay wuxuu iftiimaane harcad baa leel moodaya ruuxin dhoola war madaxda dawladdu markay xilka doonayeen saxaafadu way u jajabnaayeen aadna way u jeclaayeen maantana waxaad moodaa in aanay dib dambe saxaafadu ugu baahan doonin war been ha sheegina waligaa imaankii xasan cali qeyro saxaafad ka hadlaye war saxaafada maxaa looga baahan yahay misada xasan daahir live soo galaan war live kuma saxaafadu kamid yahay war hore waxaa loo yiri xildoonka iyo naagadoonka waxa ka dhaxeeya beenta aryaadaha xalan waxaan ka dhageystay idaacad baana alla been badan haystay ahad muga Soomaaliya been dhaqan
macalinkeedu teexa madax kaliya loogu eedeyha warora loo yiri been macalinkeediga ardadu waa ka barata barbaarti aruurtu dhalana waa ka badisa war nin bidaar leh ayaa gabadhu heesay wuxuu ku yiri inay yahay bil iyo sanad iyo tiro ka sii badan aan baadinteedu uga dhacay jar iyo buur inaan biima ku maray u basaasay awga boqolaalka nabar ee iga yaala badankiiyo baqoyga u markhaatiya oo timahan iga biday ee baneeyay meeshay shalay barashadeenni ay iga buuxeen cimriima biirina bidaar caashaq weeyaan buuri war waxaa dadku mashquulsimaada isku mashquule war weligay nin istilmaamaya ma arkin waatahay bidaar midaan ka ballac weyn beriga noogu baaqdaya wararta ilaahay nooma yeele bidaarta waxaa la yidhi waa xubin ururka naafada ka mid a xeerkaas xildhibaan fiqi baa u codeeyey war waxaa la yidhi ma kortee khiyaamadu dib ay kiisu noqotaa ninse hadduu danka dinkiisa taalmoodo kicinteeda kalub silana wa masale loo kitaab deeyey marse haddaanu kay dib ugu dhigin kuu ku yidhi maanta inuu hadalka sii kooliyaa waa ka sii abkilehe hallow yaa wallaha uu ku kari kaadsa uu sheega wara abwaankaas warkiisa warku noogu xiran yaa nagu kala wada meesha kaalaya maday isaaq beriga intau aada madaxiisa muqafeene aaybkii anugu waxaan ku xasuustaa war haadha faadma corneli iyo cabdikani maxaa kala qabsaday maxaa kaa quseeya adiga aryaagal gacalba maa la sheego ma maanta oo stuudiyaashugaans ku galay waryaada maali aan la soo gelin balaayla anaga dab wadina meesha ka kala kacaydiile waryaada yaa dalkaani dawladu leeyahay war dalku dawladu yeesha war sharciga ilaalsha war acooda cabdilla saana u dilinina war annagu warkaan akhriyina managa wax shukaansannay baxo balaayacdin kuma dhacdee